wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa qalab xafiiseed loogu talagalay in loogu shaqeeyo beeraleyda. Waxay ku wareejisay mas-uuliyiinta kanaalada beeraleyda Jowhar wareejinta qalabkan oo daba socda qalabyo dhowr ah oo horey wasaaraddu ay ugu wareejisay. waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo, wasiirka wasaaradda beeraha hirshabeelle, wasiirka xigeenka wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta kanaalada iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowlad goboleedka hirshabeelle, duqa degmada Jowhar, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka shabeellada dhexe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa tilmaamay muhiimadda qalabkan uu leeyahay. Tijaabadii aan nalagu bilaabayo marka waxay tahay in horta qalabkii xafiisadana la siiyo, kadibna sidaan u shaqaysanno ay wax noo soo gaaraan. mar waliba waxaan leeyahay aan ku ammaanayaa wasaaradda dadaalka ay hayso iyo sida ay ugu heelan tahay inay mar walba beeraleyda ay garab taagnaato. Ragga kanaalada ayaa maanta la siinayaa shalayna waxaan siinay qoladii iskaashatooyinka. Kanaaladii hadda la soo sheego shanta kanaal wakiilada ka ahaa ayaa maanta lagu wareejinayaa. annagana maamul ahaan oo gobolka iyo degmada Markhaati aan ka nahay, waxaan wax bixinayaa waa wasaaradda beeraha iyo hay-addii soo dhiirtay oo FAO. annagana Markhaati aan ka nahay. Alaabtaas marka waxay u baahan tahay in la xafido, in la dhowro, waana lagu xisaabtamayaa. alaabta waa la isku daba socdaa, waa lagu xisaabtamayaa. ku talagalka wasaaradda waxaa waa qaybta Ilaah uu calfo. sidaad ogtihiin, Jowhar iyo Beledweyne 24 iskaashato ayaa hadda mashruuc sida la yiraahdo oo WFB iyo FAO iska kaashanayaan hawl ka wado. inkastoo gaabis badan uu ku yimid, waxaan sugaynay wejiga labaad, Buuleburte iyo Balcad, inay sida Jowhar iyo Beledweyne ayagana ay kaalintooda u helaan. sidoo kale Jallaqsi iyo Mahadayna way issaarnaayeen. hawsha loogu talagalay 12 milina ku baxayso intii Ilaahu calfo oo degmooyinkaas ayagana mashruucaas ay siida wadaan. FAO iyo WFB iskaashteen ayaa wasaaradda ugu qorshaysan. kuwa ka harana wasaaraddu waxay ku dadaalaysaa sidaasoo kale sida shantan ama kuwaasoo kale ayagana wax u qabato. aad u mahadsantiin. wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka hirshabeelle oo wareejiyay qalabkan ayaa sheegay in wakiil ay ka ahaayeen wareejinta qalabkan waxaana uu fariin u diray hay-adda FAO oo qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha beeraha. wixii ka wasaarad ahaan hay-adda waxaa soo dhiibtay oo waxaagaani micnaha barnaamijkani maalgelisay hay-adda FAO. FAO waxaan ka rajaynaynaa wixii kaloo dhiman in ay soo ka dhammaystirto wixii ay ugu talagashay xilliyadii tacabka hadda la joogay hirshabeelle ee wax soo saarka beera ah inay inoo soo dedejiso si dadkii aan ugu kaalmayno haddii ay ahaan lahayd beerahii felidoodii, haddii ay ahaan lahayd abuurkoodii, haddii ay ahaan lahayd waraabkii sida kanaalaha oo kanaaladan, haddii ahaan lahayd matooro lagu sii waraabiyo, wax weliba si aan ugu diyaar garoono hadduu Allaah awoodda ogolaado. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.